السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halkani waa shabakada wararka ee Garaa TV qodobada aad xilligan ay daawan doontaan waxa kamid ah ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada istiraatiijiga ah ee Amara taasoo guul darro weyn kaga dhigan shabaabka wali ku dhuumalaysanaya deegaanada maamulka Galmudug waxgaradka beesha habar jaclo oo soo jeediyay inay wada hadal la galaan dhaqanka SSC qaatumo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka gows adeegay arrintaasi faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxa qasaare dhaliyay oo ka dhacay gobolka Gedo kaasoo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo ay dhinteen sida la soo wariyay dhowr iyo 10 askari sidoo kalena dhaawac culus uu soo gaaray taliyihii watay ciidamadaasi dhalinyaradii beesha garxajis ee saarnayd buurta gacan libaax ee gobolka saaxil oo si rasmi ah ugu biiray ciidanka militariga Somaliland maamulka Puntland oo kula shiray magaalada Garawe hay'adaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya xilli Puntland ay ka cabanaysay bilihii la soo dhaafay in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay joojisay kabkii ka imaanayay hay'adaha caalamka qoondadii ay ku lahayd Puntland akhbaraadka dibadana waxaad ku daawan doontaan booliiska dalka Jarmalka oo xirxiray ku dhawaad 300 oo qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Eritrea kadib markii ay isku dhaceen ciidamada qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa haddii Allah awood leh raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal. isku soo laabashaha bor mar kale halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda u kala wareegay kooxda al-shabaab gacan ku haynta magaalada istiraatiijiga ah ee Amara taasoo dhacdaha koonfurta gobolka Mudug magaalada Amara oo mid istiraatiijiya u ahayd shabaabka ku sugan wali deegaanada maamulka Galmudug ayaa qabashadeeda waxa uu xaqiijiyay warbaahinta wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda Soomaaliya wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo ku sugan magaalada Amara ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in magaalada si buuxda ay ula wareegeen ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay ku galeen hawlgal culus oo la qorsheeyay magaalada Amara oo ah mid muhiim ah ayaa wararku ay sheegayaan inay iskaga carareen dagaalyahanadii ku sugnaa ee kooxda al-shabaab kadib markii ay ka war heleen hawlgal culus oo ku soo wajahan kaasoo ay horboodayaan ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug ee ka soo kala jeedaha beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad ee Habargidir qabashada magaalada Amara ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda uga xoreeyeen kooxda al-shabaab magaalada kale ee ku taala gobolkaasi koonfurtiisa ee Bacadweyne iyo deegaanka qaycad halkaas oo sanado badan ay ka talinaysay kooxda al-shabaab ayaana hadda iskaga sii dhamaanaysa koonfurta gobolka Mudug waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ka soo dhamaadaan aanay ku hakan karin galgaduud oo iyada markaasi ay ku noqonayaan go'doon ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ee ka soo kala baxay magaalooyinka Cadaade iyo Wasil ayaa bilaabay hawlgallo culus oo cagmarina wixii ka dambeeyay qaraxii shabaab ay ka geysatay deegaanka Laasgacmey jimcihii aynu ka soo gudubnay kaasoo dhaawacyo ay ka soo gaareen sanatar Cabdi Xasan Cawaala Qaybdiid xildhibaan dhammancad oo ka tirsan golaha shacabka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor kooxda al-shabaab ayaana hadda u muuqata inay iskaga huleelayso koonfurta gobolka Mudug halkaas oo amaradeedu ay ka shaqeynayeen sanado badan si kastaba qabashada bacadweyn iyo Amara ayaa xilligani waxay wax weyn uga dhigan tahay gulufka shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ku sifaynayaan kooxda al-shabaab iyadoo taasi uu horboodaya madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka ayaana muddo ka badan bil iyo bar waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug halkaas oo ka abaabulayay hawlgallada ka dhanka ah argagixisada iyadoo qorshuhu yahay in la soo gabagabeeyo wajiga koobaad ee dagaalka si loo gudagalo kan labaad oo la filayo inuu ka orto Jubbaland iyo Koonfur galbeed oo iyagu kamid ah meelaha ay sida weyn u biyadhigatay kooxda al-shabaab dagaalyahanada shabaabka ee haatan wali ku dhuumalaysanaya qaybo kamid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaana ku jira xaalad aad u adag taas oo ka dhigtay go'doon meelaha ay wali joogan waxaana ay bilaabeen maalmihii la soo dhaafay inay si tarab tarab ah iskugu soo dhiibaan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ciidamada hadda la wareegay magaalada Camaara ayaana qorshahoodu u yahay inay sii wadaan isla markaana ay ka daba galaan meel waliba oo ay u sii firdhato kooxda al-shabaab madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka gows adeegay tala soo jeedin ka timid waxgaradka beesha habar jacalo ee degan bariga magaalada Burco taasoo ahayd inay wada hadallo la furaan waxgaradka beelaha SSC Qaatumo si looga wada xaajoodo xaaladda gobolka Sool waxgaradka bariga Burco oo dhawaan ku guuleystay inay xal u keenaan khilaafkii adkaa ee ka jiray arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa u soo jeediyay xukuumadda in ay hadda wada hadallo la bilaabaan dhaqanka SSC Qaatumo si xal nabadeed looga gaaro arrinta gobolka Sool madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaana haatan isku aragti ka ah dagaal rogaal celisa oo lagu galo gobolka Sool si aan fursad loo siinin wada hadalka ay wado beesha habar jaclo oo ay garwadeen ka yihiin culimaudiin iyo ganacsato ka soo jeeda bariga Burco sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhammaanba talisyadii ciidanka dhanka dagaalgelinta waxa uu hoos geeyay Cabdirasaaq Afgaduud oo ah sargaalka kaliya ee ciidankii ugu badnaa kala soo baxay gobolka Sool markii uu dhacay dagaalkii dhex maray militariga iyo ciidamada deegaanka 25-ka bishii hore ee Agoosto madaxweynaha ayaana sargaalkaasi dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay shirar kula qaadanayay magaalada Hargeysa beesha bariga Burco ayaana hadda ka fakaraysa inay soo saarto baaq nabadeed iyo wada hadal dhankeeda ah oo ay la galayso SSC Qaatumo taasoo la sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin isimada dhaqanka ee SSC Qaatumo beelweynta habar jaclo waxaa ka soo jeedaha ciidanka ugu badan ee maxaabiis ahaanta loo qabtay 25-ka bishii hore ee Agoosto waxaana ka mid ah saraakiisha ka dhalatay beeshaasi ee lagu hayo Laascaanood taliyihii guutada 12aad ee militariga Somaliland General Faisal Cabdi Bootaan iyo xubno kale beelweynta habar jaclo ayaana ka dalbanaysa xukuumadda in aan la qaadin wax dagaal ah oo rogaal celisa ka hor inta aan la soo deynin maxaabiista ku xaniban magaalada Laascaanood kuwaasoo la qabtay 25-ka bishii hore ee Agoosto dhankooda eesimada dhaqanka ee Qaatumo oo maalmo ka hor qadka telefoonka ay ku wada hadleen beesha habar jaclo waxgaradkeeda ayaa u sheegay in xabad iyo culaad laga soo dumo magaalooyinka og iyo caynabo dibna loogu soo gala Laascaanood ay u aqoonsan doonaan duulaan ka yimid beesha bariga Burco isla markaana culaadu ay intaasi ka sii ballaarnaan doonto hadda kadib eesimada Qaatumo ayaa u soo jeediyay waxgaradka beesha habar jaclo inay ka hortagaan duulaanka Muuse Biixi ka maamulaya magaalooyinka caynaba iyo og si uu mar kale ugu soo duulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaas oo horay dhibaatooyin baaxad leh ay uga geysteen ciidamada militariga tan iyo horaantii sanadkani wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in qarax lala beegsaday koronya ay la socdeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socdaalayay gobolkaasi qaraxani uu dhaliyay qasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac bale ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo Tolow qaraxani waxa uu haleelay gaari Cabdi Bilaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 43aad ee fadhidaha magaalada xaduudka ku taala ee balad xaawo waxaana uu dhaliyay qasaare xooggan oo soo gaaray ciidamada inta la xaqiijiyay 13 askari oo ka tirsan ciidanka dawladda ayaa ku dhintay qaraxaasi waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray ammaan duulihii qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka oo isaguna la socday gaariga qaraxu haleelay kaasoo lagu magacaabo Rashiid Bohol inta badan askartii saarnayd gaarigaasi Cabdi Bilaha ayaa qaraxu galaaftay waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray darawalkii waday gaarigaasi oo isagana magaciisa lagu soo koobay Qadar Yubo taliyaha watay ciidamadaasi ee qaraxa ku dhaawacmay ayaana loo qaaday goob caafimaad halkaasoo imika lagu dabiibayo waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in dhaawaca soo gaaray sargaalkaasi uu yahay mid yara culus qaraxani waxa uu ku haleelay ciidamadan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halka lagu magacaabo Muraad Qabe oo u dhaxaysa magaalooyinka Luuq iyo Tolow oo ay ku socdaalayeen askartaasi ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda al-shabaab ayaa durbadii ba sheegatay mas'uuliyadda weerarkani loo dhigay ciidamada waxaana inta badan dhacdaha in wadadaasi qaraxiyo noocan iyo kala ah ay ka fuliyaan shabaabka sargaalka dhaawac soo gaaray ayaa la sheegay inuu ahaa mid si weyn looga garanayo gobolka Gedo isla markaana uu ku jiray saraakiisha firfircoon ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana hawlgalayay gobolka Gedo ee koonfurta dalka dawladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ayaa haatan dagaal xooggan kula jira kooxda al-shabaab iyadoo laga soo hooyay guulo wax ku ool ah lagana saaray magaalooyin iyo deegaano fara badan oo kooxdu ay ka joogtay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaana hadda qorshuhu yahay in marka laga soo dhamaado Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka bilowday wajiga koobaad in loo gudbo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur galbeed oo ah meelaha ay aadka ugu xooggan tahay kooxda qaar ka mid ah dhalinyaradii ku beertay jamhadda saarnayd buurta gacan libaax ee gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen inay iskaga baxeen jamhaddii isla markaana ay ku beereen ciidanka militariga Somaliland dhalinyaradani oo ka soo jeeday beelweynta Garxaajiis ayaa gabi ahaanba waxa lagu qanciyay inay ka baxaan gadoodka ay ku jireen oo ay hadda kaalin ka qaataan dib u xoreynta dhulkii dhawaan ay qabsatay SSC Qaatumo ee gobolka Sool dhalinyaradani ayaana la soo bandhigay iyaga oo sheegaya inay ku biirayaan kana barbar dagaalami doonaan ciidanka militariga Somaliland si ay u difaacaan qaranka dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa bogaadiyay dhalinyaradii jamhadda gacan libaax oo dufcadii ugu horeysay ay si rasmi ah ugu biirtay ciidamada dawladda gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe waxa uu sidaas ku sheegay fariin uu ku baahiyay Facebook-giisa waxaana uu tilmaamay inuu bogaadinayo dhalinyaradasi gudoomiyaha ucid waxa uu sheegay in ballanka reer Somaliland uu yahay sidii xuduudaha dalka loo soo xiri lahaa isla markaana loo istaagi lahaa deegaanka yoocada ee ku yaala duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland halka oo Somaliland ay u aragto xaduudkii ay kala dhigteen dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala gumaysanayay gobolada waqooyiga iyo koonfurta wadanka Soomaaliya maamulka Puntland ayaa shir la qaatay hay'adaha caalamiga ah ee deeqda ku bixiyaha Soomaaliya kaasoo looga wada hadlay arrimo quseeya xaaladda maamulka Puntland iyo dhanka deeqaha kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Kraash ayaa shir gudoomiyay shir ay hay'adaha caalamiga ah iyo Puntland ku yeesheen qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe shirkani u dhaxeeyay hay'adaha caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo hay'adaha maamulka Puntland ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa 4 qodob wacyigelinta xaaladaha bini'aadanimo iyo baahiyaha ka jira Puntland cusboonaysiinta hawlaha bini'aadanimo ee hadda jira iyo kuwa la qorsheeyay si wax looga qabto baahiyaha degdegga ah iyo kuwa la filan karo xoojinta isku xirka iyo habka wada shaqayneed ee daneeyaasha iyo maamulka Puntland bilowga dadaalka mustaqbalka ee lagu heshiiyay si loo hubiyo in jawaab waarta laga bixiyo baahiyaha mudnaanta leh ee soo wajahan kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan Kraash waxaa shirka kala qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradaha ay qusayso shaqadani wuxuuna shirku ku soo idlaaday jawi wanaagsan oo isafgarada shirkani ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay si weyn kaga cabanayso in dawladda Soomaaliya ay san gaarsiineen tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud een kabkii miisaaniyadda ee loogu talagalay qoondada maamul goboleedyada taasoo ay sabab u tahay khilaafka adag ee kala dhaxeeya maamulka Puntland madaxtooyada Soomaaliya wararka dibadda ah ilaa 228 kamida taageerayaasha mucaaridka ee dalka Eritrea ayaa lagu xiray Jarmalka kadib markii ay isku dhaceen booliiska magaalada Koonfureed ee Stuttgart waxaana sidaas sheegay taliska booliiska ee dalka Jarmalka isku dhacyada ayaa qaraxay kadib markii taageerayaasha mucaaridku ay isku dayeen inay arbushaan munaasabad ay soo abaabuleen taageerayaasha dawladda Eritrea qiyaastii 300 oo booliis ah oo la geeyay goobta ayaa dhexda u galay rabshado weyn oo dhex maray labada koox oo iska soo horjeeday waxaana sidaas sheegay Garten Hoflet taliye ku-xigeenka booliiska magaalada Stuttgart lama sii saadaalin xoogga iyo xaddiga rabshadaha ayuu yiri 32 qof ayaa ku dhaawacantay isku hornimaadka oo ay ku jiraan 26 booliis ah 4 kamid ah ka qaybgalayaasha munaasabada iyo 2 kamid ah taageerayaasha mucaaridka sida ay sheegeen ciidamada booliiska munaasabada ayaa waxa isku dhacay 9 taageerayaasha dawladda Eritrea iyo 500 taageersan mucaaridka kuwaas oo diiday inay tagaan goob ay mas'uuliyiintu u asteeyeen in mudaharaadka ay ku qabtaan sida ay booliisku sheegeen booliiska ayaa waxay intaa ku dareen in askarta lagu weeraray budad masaamiir biroho dhalooyin iyo dhagaxaan waa markii labaad dhowr bilood gudahood ay isku dhacyo ka qarxaan munaasabad Eritreyaan ah oo lagu qabtay gudaha dalka Jarmalka bishii Luuliyo 26 sargaal ayaa la dhaawacay in ka badan 100 qofna waa la xiray kadib isku dhac ka dhacay bandhig faneed Eritreyaan oo ka dhacayay wadankaasi Jarmalka Eritrea ayaa ka go'day Itoobiya May 1992 waxayna si rasmi ah ugu dhawaaqday madax banaani May 1993 waxaana madaxweyne ka ahaa Siyaasi Afwerki oo ku caanbaxay xukunka birta ah ee dalka Eritrea wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo